kamid ahaa kulamadii ay xaq u lahaayeen golaha wakiiladu oo ay kula xisaabtamayeen xukuumadda ee dastuurku farayay kana mid ahayd xil waajibaadka golaha wakiilada golihii maadaama uu fasax yahay oo guddiga joogtada ee golahu ay madsilayaan golaweynihii wasaaradda annaga u yeernay si fiican bay noo soo ajiibeen waxaa la iska wareystay xaaladda caafimaad ee dalka Soomaaliland uu ku sugan yahay dhibaatooyinka jira si fiican bay uga jawaabeen mas-uuliyiintani wax ogaalnimo iyo aqooniba ku dhisan tahay bimacna kelma xildhibaanaduna waxay weydiiyeen su-aalihii dee loo baahnaayo dhan iyo talooyin iyo tusaale wixii la siin karayay aad iyo aad baa loo wadaagay kulan fiican buu ahaa oo midho dhala dee aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqay ayaa dhameeyey gududu way noo yeedhay maanta ayaa dalabkoodu ahaa qaanuunnimi way is wareysanay guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqooyinka caafimaadku meeshay marayaan dalku aanu iska wareysanay warbixintiina aanu siinay wixii su-aala ahna iyo jawaaba waxaan filayaa inay si waafiyeen aan ugaga jawaabnay wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan howlaheeduna ay ballaadhan yihiin waxaan isleeyahay shaqadii loo igmaday itaalkeedu intii uu ahaa aad iyo aad bay u dhadhoweysay kulanka aanu kulanayna aa fulin dastuuriya wixii golahu ka dhacayna ee aanu ka kulanayna waxaan filayaa inaan intayaduba ku wada qanacsannahay warbixintii iyo su-aalihii aanu kala qaadanayba aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasiir ahaan 10 bilood baan joogaa wasaaradda waa markii labaad ee aan guddida u imaado anana aaminsanahay xilli kastoo la ibaahdo haddaan duruuf markaa iga xanibaysa aanay jirin in aan u imaado oo wixii wareysiga loo baahdo inaan golaha siiyo waa waajib arrin inay saaran waa waajib ay leeyihiin wixii hadda soo baxa ay u baahdaan xog ay u baahdaan in la siiyo si waddanku u ahaado iyo golayaashiisu wax wada shaqaynaya oo xogta iyo warku uu ka dhexeeyo si dhinac waliba horumarka waajibka ah ay tahay in laga wada shaqeeyo inuu xogo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed